أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصوبتهاي مع السند بسم الله الرحيم شركة نجرة إدمانتا وحقوصة بسنية هاي إيدان كي لوقع دي إرترية إي حالة دا كسوا كورتي سيدة الله سعوتان وحاسوب بحاي وربيحين كسوا بحدي قرمد ميدوبي قارحان قد اللوحل ساري باريتانكا تعديد حقوق الإنسان كدعي قبل كتجريجا الود الرسمية هاي ريبوت كاس وحقوق قرناء إن أي أركان جديدة إذا مسوا ماليات أو أحكوا لقى التوبر كإريتريا أو كسو جد بي حدك أو نأسر دوادي ماشى الود الرسمية هاي أكسوم ديان كليرة على أكتيده سال سعطان هري وحأجر كمانان لأن يرسوا ماليات oo dawladdi oo hoggaaminayay madaxweynaha xilligiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uu qaaday dalka eritrea oo ila iyo hadda la laa meel ay jaani cirib ay dhigeen halka ay ku sugan yihiin waalidiintoodana maalin walba hor taagan yihiin warbaahinta ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday wadanka eritrea saa ogtiin ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan markaan baaritaan sameeyney waxaan weynay ciidamada qalabka sida booliska militaryga in masuugida meel ay ka tirsan yihiin in hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin dawladduna way ka aamusnayd intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan way diideen oo waa aragteen oo markasta oo la weydiiyo arintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan maanta waxaa soo baxay oo cadaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah hadaba way dhamaatay xilligii la isku qarinayay daaha gadaashiisa ama laga dhuubanayay mas'uuliyadda way dhamaatay waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dawladda ka jawaabto waan ogeyn horena waa u sheegnay waa ku celcelinay laakiin haddeertan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo qaramadiimadu ka soo baxday oo arintii ka markaatay kacaysa waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhamaaday inuu banaanka soo istaago mas'uuliyadda arintaas uu qaado waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayo inuu ku qariyo dambiyada oo dalkan ka galay oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya arintaasna arin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas'uuliyadeed inaysan ahayn waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha Roble oo hadda mas'uulka amniga dalka laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan waxaan rabnaa inuu arintaas ka gabanin oo banaanka u soo istaago oo cadeeyo mowqifkiisa arintaas ku aadan maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra'iisul wasaare xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday inuu arintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan وعدايو لقر مدى والدين تاس لرهادي أوبد كودي إيا المهدي ماشاس لو قادي إنو لرهادي وحانك لوغو باقي عمداشا وطاشي غران حبنا هدتك كاة دولت قوليدة إيكو جيران سيدا سوكال إني مسؤولي دو دقاتان وحال لي رهادي وحال جيري هذا التاريخ أو لغو وريي هو قاميه ودار لاقا يي حقوه دتك مدو ودن كمريكا كمارتين لوثر كينغ أو يري injustice everywhere is a threat to justice everywhere cadaalad darada meel ka dhacda waxay halis ku tahay cadaalad meel ka jirto nabadgelyo darada meel ka dhacda waxay halis ku tahay nabad meel ka jirto saas daradeed waxaan ka soo qaadayna waalidiintaas ilmuhu ay ka maqan yihiin anaga naga maqan yihiin waxa maqan ubadkeen ay yihiin oo ay deegaanada ka maqan yihiin waa hubaa shanta dowlad goboleedba dhalinyaro ayaa laga qaaday deegaanadooda ayaga aysan ogeyn markii la qoray saas daradeed arintan waa arin national issue waa arin qaran saas daraaddeed inay madaxa wadatashay qaraar arintan si dhab ah oo degdeg ah oo serious ay ugu hadashay waayo maadaama ay arintii ay ku soo baxday warbixinada caalamiga oo mas'uuliyaddaas inay qaataan ayagana ugu baaqaya sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee ku meel gaarka xilligooda uu yahay ayagana sidoo kale qaasatan guddiga amniga iyo difaaca waa inay arintan mas'uuliyad iska saaraan ay u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan oo arintii maadaama ay soo cadaaneysa maalmaha ka dambeeyso ay guddiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la xisaabtan arintaas ku aadan inta yaro u hartay dadka Soomaaliyeed kulli xildhibaano waa labada aqal ee doorashay rabaane inay intaas ummada Soomaaliyeed ay ku sheegtaan
oo ay xisaabtaas ay banaanka soo dhigana ayagana ugu baaqayna runtii waa arin aad iyo aad looga naxo arintan in muddahan daba taagnayn dadku way nala yaabanayeen markaan lahayn ciidamadu meelo kale ka dagaalameen laakiin haddeertan waa arin caalami ah oo banaanka soo baxday annagana dee dadka soomaaliyeed xaqooda iyo inay cadaalad helaan aan u taagnayn ayadaan dhibaato badan u marnay jidkaasaana ku taagannahay sidaas daraaddeed waa dhammaatay xilligii laysku qarinayay boorka xilligii laga dhuumanayay mas-uuliyadda farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan saas daraaddeed inuu mas-uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badan uu ka dhuunto dadka soomaaliyeed uuse ka dhuumanin waalidiintan uuse ka dhuumanin waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay ayagana inayse ka quusanin inay xaqooda raadsadaan oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo naf iyo nolol maxay tahayba kii dhintayna xataa loo sheego xaqii u leeyahay waalidiintaas magdhowna laga siiyo sababta u dhintayna loo sheego kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay waxaan ugu sheegayna xaqooda inaan la raadinayno waa mahadsantihiin intaas ayuu ku saabsanaa maanshirkeena jiraad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo ku dhegan ra-iisul wasaare roble isla markaasina ka xumaaday qaabkii loo kala shaandheeyey guddiga doorashooyinka welina waxaa ku jira ciidamada nisa ila wareedi loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baarista u sameeyeen guddiga heer wasiir ee loo saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga soo muujiyey labadani madaxweyne oo sidoo kale musharaxiin ah ayaa qoraal ay u gudbiyeen maxamed xuseen roble waxay kaga aragti dhowaayeen hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasi oo ahaa in guddiga ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nisa iyo taageerada madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ee baraha bulshada ama loo yaqaano CBB sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ay cabasho ka ahaayeen in liiska guddiga oo ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble la faafiyey iyadoo aysan ballantu sidaasi ahayn sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in aan wax wadatashi ahay laga yeelan qaabka baarista islamarkaasina aan lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale la sameeyo si loo helo doorasho aan boob ahayn shaacinta liiska ayaa loo arkaa qorshe looga hortagayo in gadaal laga farageliyo liiska iyada oo la tuhmayo inay ka dambayso filla soomaaliya si mucaaradka loogu dhigo kuwa cabasho joogto ahay wada sheekh shariif xasan sheekh maxamuud iyo musharaxiin kale oo weli si toosa meediyaha ula hadlin ayaa waxaa la sheegay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif waraaqad u gudbiyeen roble sababta aysan xasan iyo shariif si shaacsan uga hadlin arrintaani ayaa lagu sheegay inaysan doonaynin inay culays siyaasadeed saaraan roble oo ay u arkaan nin wax badan ka qabtay arrimihii laysku hayay balse ay rabaan in wax walba hab hoose lagu xaliyo dhinaca kale war qoraal ayaa oo ka soo baxay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulka hirshabeelle korneel cusmaan maxamed maxamuud xaadoole ayaa digniin xooggan loogu diray maraakiibta kulluumaysiga ee shisheeye iyo kuwa wata calanka soomaaliya kuwaasoo dhammaantood haysan shartiga ama ruqsadda maamulka qoraalka ka soo baxay taliyaha ayaa lagu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono markab kasta oo arrintaani isku daya ama hadda ku howlan iyadoo loogu baaqay inay dhaqso u raadsadaan shatiga maamulka waxaa sii kordhaya maraakiibta kulluumaysiga ee xeebaha maamulka hirshabeelle ku sugan isla markaasina aan haysan fasax maamulka ahi iyagoo xeebaha ka wata howlo ballaaran hadda wixii ka dambeeya lama aqbali doono ayaa lagu yidhi qoraal taliska ka soo baxay oo ay heshay warbaahinta waxaan rabaa inaan ku celiyo in dhammaan dadka jibiya sharciga in la xiri karo oo dacwad lagu soo oogi karo ayagoon la siin digniin hore waxayna la kulmi doonaan ciqaab dembiyeed haddii lagu helo dembi ayuu yidhi cusmaan xaadoole dhinaca kale madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa daah furay barnaamijka qorshaynta dhulka caasimadda ee magaalada garowe kulanka oo ka dhacay xarunta hay-adda cilmi baarista puntland ayaa lagu soo bandhigay xog maqal iyo muuqaal ahay oo hab farshaxamaysan ay dowladda hoose ee garowe ku faahfaahisay qorshaynta dhulka caasimadda iyo sidii loo hirgelinayo madaxweyne dani ayaa u digay dadka inta badan dhulka xoogga ku qabsaday isagoo faray laamaha amniga iyo hay-adaha garsoorka in dadkii lagu helo dhul boob la marsiin doono sharciga cadaaladda madaxweynaha ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in mustaqbalka garowe loo diyaariyo mid horumarsan oo ka qurux badan dhinaca dhismaha iyo dhinac kasta wuxuuna ku baaqay dowladda iyo shacabka intaasi laga wada shaqeeyo maadaama ayna anfacaysa ayuu yidhi horumarka caasimadda puntland dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka